على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. وحين كل حجرنا تفسير سورة النحل سورة شنيدة إلى هاي وكشاقي نعموين ك آذو قوار رمي سيلة هاي والسياء الضوماها تفسير كذا إن كل حجرنا قايبها هراء آيات اللبية طبعا ها آيات أفرية طبعا ونعموين كي سيبا إلى هاي ترينا يا سبحانه امتنانك يمنا الشيخ الشدى إلهي أم بيوغونيتي سبحانه وتعالى إلهي إنا أمام بيوت إنسان كان آيات بيوت والدنبية ده هو أوي نقفك هذه يتشارو قلو حكم ده إنو منان نقضه قف تدك أو منا شاكت وإيادة نعمة دي ما نقفك لبهان لهين لبهان كنعمة أبو رينا ما هقفك كأصل نما أولنا ماها لكن إلهي لا بضع بيسك على نعمة بيسك أصل نولا أبو رينا امتناك حق بولي أرهما بضان أمرك إلهي نأمانك أباتشرة مخلوقنا أتقوا أو كم ذي هاي امتنانك هي كبر كي أنت ورنا مبا وحين سوى النمرك تلمان إلى هاي النجسين يا إندها إن أُتشي ذي نيا نعموين كإشي نايرو كواركين أن أبا نين عقليات هي النظريات هي فلسفة طارة دراسة بابا نين أما كهري الله أما إيش بعد كتاب كريش وهو إلهي الذي سخر البحر وإله بد سهلي لتأكلوا منه سعى وقعنتان لحما ضريا هلب عصب وأن دوغ هين وتستخرجوا منه سعى وقلصب حلان بدي حلية وحل إسكوق رحيو تلبسونها أحيرا نيسان وترى الفلك دوني بادر كيسا مواخر فيه يقول نح مشاح يبدأ نح ديدي نح سعوني ولتبتغوا من فضله إلهي ديرات كيسا سياور هات ستان أيضا كسا خيري ولعلكم تشكرون يسيا نعمدي ستا وقم هذا قضاء وألقى في الأرض رلك نح دي سوحا إلهي وكوقة تمي رواسيا بورة سيدا قديمة دوك الله أن تميد بكم لئلا تميد بكم سأنا إذن لا لقاق إذن الله هاب وأنهارا وبيالنا إلى هيدلك نحدي سيبو يا لي وسبلا ودوي نو يا لي لعلكم تهتدون سأوها نونتان وإذا نوان بنين وعلامات أستامه يتلمامه أي ودوي كوسمي وبالنجم حدقي هم يهتدون تدكو ويكوهنون يانا ويكو تلمان قادنا يانا أفمن يخلق إله إنت أبورا يا كمن لا يخلق مدان أبورا ميو لمدي أفلا تذكرون مي إذا وأنتو أبا إذا وحبا قادنا وإن تعدوا نعمة الله إله النعمة وإن كيس هدا كوي الله باتلا هدان واترسان لا تحصوها مكوا بكريسان بولا هاي إن الله لغفور رحيم إلهي بدن بقنافون حديث سبحانه ونعموين كيس بدي بقى إلهي وكهالي البحار بدي بو سخيري بدي أيو سخيري وسخير أنت وإلا أنا سخيرني لقد أقدر وادين به وحلو اعتبارنا يا مخلوقات كوغوا وين كمت حتى الكفار أيا كم رخات فريا وذاها وقبضنا موجودات كتيرة إلى بدو طاي وده إلهي مركل لقى ريبا حلابا وين إلى كمت هاي بدو معنى عظم البحار وقوة البحار وتنسك هذه الشارين بدن وصو قادنا عالم كرين كنا الله هنا بقول كيبا مركا أفر ميلاد لقد يقول
saddex wax ku dhow baa biyaha, boqolkiiba toddobaatan in ka badan ayaa biyaha. Oo ilaahay biyo ka dhigay subxaana, biyahaasoo maalixoho dhammaan, biyahaasoo haddii aanay jiri lahayn dabeecadda dhulka iyo noloshiisa iyo oksijiintiisa midnaanu sidan ahaadeen. Badu dee sida macruufka ah ee cajaa'ibka ay u leedahay, midabkeedii baa kala duwan, mid cad, mid cas, mid madow, mid azraqa, oo midabkeedu uu yahay kaa buluuga ah, intaba waa leedahay. Kolka loo sii dhaba galo, macnaha ilaahay wuxuu tilmaamay sakhara, sakhara, uu sahlay, uu sahlay, ilaahay baa inoo sahlay. Waxaa la xusaa dadkan diraasada cilmiga, cilmul bixaar baadhaa, waxay tilmaamaan badu sida qaalibka ah marka ay mawjadeedu socoto, ilaa mawjaday leedahay hiraye, mawjadaasi 25 feet ayay kor u kacdaa. Marka laakiin ay cadhooto, ay kacsan tahay, ilaa 130 feet ayaa uu noqdaa mawjada dhererkeeda. Waa waqtiga had iyo jeer wixii ay ku soo hagaagtaba dee ay jajabiso. 130 feet waxaa la odhan karaa ilaa 340 meter ayay kor u kacaysa. Way sii baadheenoo waxay idhaahdeen fuurkeedu mawjada kor u kacaya waxa uu la awood yahay 6,000 hodol bay idhaahdeen. Anaa mawjada fuur ka midi haddii uu wax ku dhaco wuxuu ka dhigayaa 6,000 hodol, 3,000 kiilo wax dusha laga dhufto ayaa u dhigmaya. Lidaalik baa waqti min alawqaat muxiidaadka mid ka mid intuu kacay ayaa 300,000 oo qof iyo 20,000 oo markab mar qura kharaabiyey. Dee tsunamidii waa garan karaysaa inaguba dhaweyda waqtigeed qariibka ahaa, ummadaha dhan iyo magaalooyinka dhan ee la waayeyba marka ilaahay soo istaaray subxaanahu wa tacaala. Aw ka dhulumaatin fii baxrin lujay, waa bad hoos u dheerba, cajaa'ibkeeda ilaahay inay hoos u dheer tahay baa uu tilmaamay, ilaa 8 kilomitir bay ku sheegaa, ilaa 8 kilomitir inuu dherarkeeda hoose meelaha qaarkood yahay. Dee waa masaafad marka dhulka la eego la socon kara saacad iyo badh, saacad iyo badh in laba lugood la socday meelaha qaarkood. Fii baxrin lujiy ayaa dherarkeeda hoose u noqdaa, waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Cumqiga noocaas meelaha qaarkood 2,700 feet, meelaha qaarkooda hoos u qodan waxaa ku nool xayawaano. Marka gudcurka qur-aanku uu sheegayaa aada u sii bato, ilaahay baa wuxuu u sameeyey xayawaanada acdaada qaarkood, laha acdaa mudiia, xubnahaada qaarkood baa iftiimaya. Markay 2,700 feet hoos meeshii u qodan tahay, madowgeeda aad buu sii badanaya. Halkaa xayawaanka ku nool ee ilaahay uu ku arsaaqay ee waaweyn, waxa uu leeyahay toosh u iftiiminayo dadkan badda dhex arare ee baxaariinta ahay tooshka ay qaataan oo kale u leeyahay. Maxaad u la yaabaysa dee halkan soo kuma inaan arki jirin gaaraabidhaan, bahal yaroo gaaraabidhaan la ilaa iftiimaya, kaasina waa noocaas oo kale. Halkaasuu ku iftiinsanaya, halkaasuu xasharaadkiisa ka cunaya ilaahay ku arsaaqaya subxaana wa tacaala. Marka cajaa'ib ulbaxr wa quwat ulbaxri wa caalam ulbixaar waxay intuba ka markhaati furayaan awoodda ilaahay ee aadka u yaab badan. Haddii aanay sakhirnayn, dee mawjada lagu yidhi qaradeedu fuurkiibaa intaa culays leegyahay, hadduu ilaahay waqtigu doonayaba kiciyo saa isu garaacdo, markab iyo doonitoona kama dhex adeegeen. Marka taskhiirta ilaahay fawaa'idka ka soo baxay, sahlidda ubadda inoo sahlu goglay, xaaladeedana caadi ka dhigay, faa'iidooyinka ka soo baxay waxa weye: litaakuluu minhu laxman dariyan walitastakhrijuu minhu xilya watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaquu min fadli, waxaasoo dhan weeye. Baddii markii la sakhiray nataa'ijka iyo faa'iidooyinka ka soo baxay, kow waa in hilib daraya laga cuno, imtinaankii ilaahay iyo galad sheegashadiisi weeye. Laxman dariyan, marka dee qur-aanku waa kii ilaahay noogu mana sheegtay hilibka xoolahaba inuu yahay mid la mahadinayo nicmooyinka ilaahay ka mid ah. Laakiin haddana si gaara shaygan la ydhaha cunnada badda iyo shimbiraha, waxaa nusuustu ay tilmaamaysaa inay ka mid yihiin raashinka ahlujannaha, raashinka ahlujannaha. Habeenkii dhoweyd baynu soo maraynay inuu nebi maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka ahlujannuhu jannada galaan
allah inaga dhiga kuwaas waxa u horeeya lagu casuumayaa waxa weeye bahalkan xuudka la yidhaaha nibirigan waaweyn beerkiisa inta saafiga ahay jilicdasan ziyaadatu xub xuuti kabadi lxuut ayaa bahalku weyna dee malaha xuudad baran baa loo soo urunaya mid bayn looga jaraya halkaasaa lagu casuumaya qur-aanku wuxuu xusay oo labaad hilibka ay cunayaan ahlujannuhu inuu maxay yahay walaxmi dayrin mimaa yashtahuun iyo hilib shimbiraad oo kii ay xiisaynayaan waqtigan imikay sheegaan hilibka cas iyo kacad waxa naxli yaroo jidhkana u wanaagsan baynaa iyo dheefshiidka kacad oo shimbiraha iyo kaloonka ah iyadoo dabcan labaduba nicmooyinka ilaahay ee fadliga badan inaynu ugu mahadnaqna ay yihiin taasi waa mid weeye waxaa markaa xusid mudan dayneenna nicmada ilaahay aynu ka faa'iidaysanno badaheenna maanta dee maraakiib waaweyn baa iska timid oo gaaliyo islaamba ay leeyihiin oo la xaadhayo baa iska guranaya xeebaha magaalooyinka xeebaha ku yaala iminka berber haddaad tagto hilib adhi bay cunayaan arwaslad hilib adhiya ay dhib bahalkii kaluunkiina u arkan oo magaalooyinkii xeebaha weli aaminsanaantii aynu aaminsanay neefkaa tuluddaa jeerigeeda ayaa meeshii yaalla ummadii kalena waa kuwaasoo laga ceeshayaa waxay tilmaamayaan intee oo tan maraakiibtaa warshadaha saaran intoo lasoo qabtaaba halkaa lagu qasacadaynaya dabeedna karaatoonta lagu dalacaya la dhoofinaya cajaa'ib waxaa aad arkaysaa laxmigii iyo hilibkii markuu ilaahay tilmaamay dariyan hilib uun mu odhanin badeede wuxuu yidhi hilib badeed oo cusub buu ilaahay yidhi culamaadu tafsiir waxay leeyihiin waxaa halkaa laga fahmayaa kalluunku inuu ku wanaagsan yahay cusaybka in lagu cuno oo aanu ku fiicnayn tallaajada in lala raadsado ayuu ku wanaagsan yahay leanna waqtiga ilaahay ugo noogu mana sheegta shaygan waa waqtiga uu ugu fiican yahay de waa adiga arkay waanu xagga inuu isbedelo hilibka kale waa ka dhaqsa badan yahay waa tan barafka mushkiladiisa ugu badan waa barafka barafka hadduu waa dhaqso u xumaanaya markaas si aanu nicmanimadiisaas waxba u noqonin waqtiga ugu fiican yahay waa in cusaybka lagu isticmaalo oo laxman dariyan watastakhrijuuna minhu xilyatan talbasuunaha waxa kala soo baxdaan badda wax la isku qurxiyo oo dee hoosteeda yaal luuluudi iyo mirjaankii sabarjadkii alaxjaaru lkariima dhagaxaanta qaaliga ah oo wanaagsan ayaa halkaa lagala soo baxaa culamaadu tafsiir qaarkood baa talbasuhu nisaa'ukum aad arkaysaa iyagoo ku sharxaya talbasuunaha intay ka bedelaan xagga macnaha ayay odhanayaan talbasuunaha talbasuhu nisaa'ukum dumarkiinaa xidhanaya wax kalifaataa ma jiro ee talbasuunaha sideedaa lagu daynayaa rag iyo dumarba uu isku qurxin karaa leannahu ta la yidhi ragga ayuunbaa isticmaali karaa isku qurxinaya de waa dahabkii dahabkii xariirti amaa luuluudan iyo qalabkan kale waxyaabahan dhagaxaantan qaaliga ah iyaga wax u diidayaa ma jiro rag iyo dumarba in la isticmaali karo marka wax kalifayaa ma jiro in damiirka la bqayro doonyii baad arkaysaa mawaakhira fii iyadoo sidaa alfulk ereygu mufrad weeye laakiin waa jamac marka doonyihii weye iyo maraakiibti mawaakhir jamacaasaa ku tusinaya sifadu waxay ku tusinaysaa mawsuufku inuu jamac yahay maraakiibtii iyo doonyihii oo mawaakhira fii badda sidaa u dhex mushaaxaya oo dhex socda ayaad arkaysa hardafaya halkaa ilaahay fadligiisay ku socdaa malarka qaarkood baa alla wuxuu ku sallidaa xuudka qaarkii oo aada u waaweyn oo dee laga yaabo inuu dhararka masaajidkanba ka dheeriya intu sidaa u yahay oo dabeedna maraakiibta iyo doonyaha yaryar iyo fajaaso qura ku legdaya markaa wax badan baa ilaahay uu ka sahlayaa mawjadii buu ka ilaaliyay xayawaanadaa xoogga badan buu ka ilaaliyay halkaasuu u sakhiray halkaasaa maanta magaalooyin laga dhigado dee ummadaha qaarkood oo dhulku ciciri ku noqday sida jina iyo meelo la mid a iyo indonuusiya iyo dee badihiibaaba aqal baloodhada laga bixiyaa dowladda hoose badda dhexdeedaabay baloodha ka bixisaadoo doonyahaasa reer ay isaga hoydaanoo lagu kala ceeshaayo suuqa kuwii soo dhaadhacay iyo kuwii sii joogayba waa wada dooni suuq dhan oo dooniya marka ilaahay baa addoommaha u sakhiray si aa fadliga ilaahay u raadsataan fadliga ilaahay fadliga ilaahay waa eray ka caamsan wixii lagala soo baxaya la isku qurxinaya la cunayay ee hilibaha wax ka caamsan weeye tijaaradeenna dee waa adiga arka oo inteeda faraha badan dee bad bay ku xidhanta dagaash iyo raashin iyo wixii la ceeshayo oo dhanba maantana dee waa adiga arkayo xarbulmiinaa baa dhulka ka soconaya dagaal dekadeed meelo dhan baa waxaa loogu duulayaa si dekad loo helo
walaahi waddan hebel dekad ma hayste kalaha iska ciirsado si uu dekad u helo walitabtaquu min fadli walacalakum tashkuruun walqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum dhulkiibuu ilaahay dul dhigay rawaasiya qodimo si aana idinla dhaqaaqin qodimadaas macnaha rawaasiya macnaheedu inuu yahay qodimo inuu yahay aayaddii kala fasiraysa suuratu annaba suuratu camba ku sugnayd alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaadan buurihii waxaan ka dhigay baa ilahay uri awtaad sida xaqiiqada cilmiga ah ee qur-aanku uu sheegay dadkan wax baadhbaadhe joolajiyiinta la yidhaahdee gaaladu dee iyagun baa yidhaha waanu horeynay de gaaliya islaam maanaad cilmiga cid waliba way baadhaysaaye waa la wadwaday la wadwaday muddaa la soo waday boqolaal sano aho 1960 ayay ka dhawaajiyeen ay yidhaahdeen waxaanu helay buuruhu inay yihiin qodimada haya dhulka qodimo inay xikmadda u saaran yihiin berigii hore waxay baari jireen kuwan himalaaya la yidhahda ku yaalla baakistaan dabeetana luqsal hindi iyo luqsal jibaaliya bay odhan jireen macnaha sir meeshaa ku jirta weli aan la fahmin akhiiran bay soo saareen warbahalahaasi dhulka ayay xijinayaan daqdiga khaarij culayska sare iyo ka hooseba culamada muslimiinta ee cilmigan icjaazul cilmi ka hadlaa waxay tilmaamayaan ereyga ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala ama rawaasi ama awtaad inuu sidiisa yahay oo xaqiiqada cilmiga ahina ay tilmaamayso oo qodinka waxaa la yaqaanaa inta soo jeeda iyo inta qarsoonayamaa badan qodinka ma la gartay horta qodinku waxa weeye kan lagu garaaco haragga marka la dhisayo ama teendhada taambuuga marka la dhisayo kan loo rakibo weeye inta soo jeeda iyo inta qarsoon waxa badan dabcan inta qarsoon wa ilaa haddii inta soo jeeda la badiyo dabayshaa fujinaysa marka uu yaraan shan meelood marka laga dhigo waa in afar libdhaan meelina soo jeedo nafsa shay buuruna wacaynka ah daraasada lagu sameeyey waxay sheegaysaa bay leeyihiin marka shan meelood laga dhigo ama lix meelood laga dhigo inay meeli soo jeedo shanta kalena aasan yihiin qaarkoodna waxay tilmaamayaan meelaha qaarkood inta soo jeeda toban laabkeed inuu aasan yahay samkiga dhulkan aynu ku dul noolnahay leeyaba way sheegaan in toddoba dhul jiraane oo konton kilomitir qaradiisu ay la eg tahay bay yidhaahdeen ayaa ilaahay ku arooriyey si u deganaado inta soo jeeda toban laabkeed ayaa hoos u qarsoon sidaa qorigaba qodinkaba inta soo jeeda uu uga badan yahay inta qarsooni marka ilaahay wuxuu ku ilaaliyey dhulka si aanu inoola dhaqdhaqaaqin qodimadaa an tamiida bikum lialaa tamiida bikum si aana idinla dhaqdhaqaaqin noloshu sax u noqoto marka labada arrimood baa ilaahay jaadibiyat alardi dhulku soo jiidashadan uu leeyahay iyo buurahaasaa ilaahay uu ku ilaaliyey oo dhulkuna haddaanu soo jiidashadan lahayn waxaa suuragal noqon lahayd inuu wixii miisaan lahiba fududaado oo dabaysha iminka konton kilomitir soconaysa baydhahan saacaddii haddii aan jaadibiyadan iyo soo jiidashadan aanu dhulku lahayn waxaa laga yaabaa inay 2000 kilomitir saacaddii socon lahayd waxalla wixii ka soo horbaxana xagga kale ay u rogi lahayd marka haddaan dabayshaas aan u jirin soo jiidashadaa dhulka buurahaasina jirin meesha nololeeda kabay suura gashay maya biidni illaahi tacaala saasaa ilaahay u tilmaamo iyadoo kitaab saynisaanu ahayn oo uu yahay kitaabkii hanuunka qiyamka sacaadada daaraynkii adduunya aakhiraba haddana wax fara badanoo dee ilaahay kownkiisan uu ku og yahay buu kitaabkiisa ku sheego dadku kolba wax yar ay ka bidhaansanayaan ay ka ogaanayan webiyaashaasaa ilaahay diyaariyay subulna ilaahay uu diyaariyay subul nin baa beri yidhi tafsiirka akhrii jiray waniyo subushaa maxaa laga sheegay talow ilan waddo waa waddo waddo dee way iska jirtaaba marka waxaan ku yidhi safar adag baanad gelin daad safar adag geli lahayd subushu wadooyinku qiimaha ay leeyihiin baad garan lahayd safarku waxyaabaha ugu horeeya qofku uu dareemo raaxadooda iyo rafaadkooda waxa ka mid ah maxay asubul jidka markuu jidku wanaagsan yahay ama dadkuba ha ku tabceen ama mid sidiisaba ilaahay u sallaxay ha ahaadee safarku raaxu yeeshaa safarku dhib yaraadaa xataa dadka mujrimiinta ee dembiilayaasha ka magaalada dhexdeeda wax ku geysta iyo ka jidka kuu gala xagga sharciga hee way kala ciqaab badan yihiin kaba ciqaab badan jidka gelaya leanna waa kurtin kurtimadii wuxuu noqday dhagax yaalla jidkii buu noqday
waa kii dees talantaaliga loo goynayay. Marka waa subulan lacallakum tahtaduun, si aa u dhaqsataanood markiiba meeshii aad socon lahayd 10 saacadood hadday salaxantay saacadbaad soconaysa. Marka min nicam illaahi tacaala ayay ka mid tahay. Meelaha qaarkoodba markaad marto aad odhanaysaa halkan biyo iyo baadba waxa ugu horeysa horta waddo, bal ka soo qaad silsiladaha buuraha isku xidhan oo karimadan iyo goshan laalaada ee kala jeexan iyo aan lahayn sidaa isugu wada xidhan, maxaa laga yeeli lahaa? Halkee laga dhaadhici lahaa? Dee xayawaan iyo gaadiid midna ma mareen, laakiin meel walba ay lahay fatxa ayuu ka sameeyey, meel furan oo buuro ay ka kala go-an yihiin oo laga gudbi karayo. Wa calaamaat, calaamooyinnay ilaahay wuu sameeyey. Calaamooyinkana waa astaamihii, waa tilmaamihii dhulku uu lahaa ee waddooyinku ay lahaayeen. Waxaa iska macruufa dhulku marka uu yahay dhul kayna oo dhir fara badan oo kala noocnooca leh, iyo marka uu yahay dhul bannaan oo isku siman, dadku isku sii socdaalkoodu ma noqdo, midna qofku si dhaqsa aba u hanuunaa oo wuxuu dhahdaa geedkaasi halkaasu sheegaya, halkaasi kayntaasa ahayd, halkaas in tilmaamo u dhirtaa ka wada qaadanaya qof iyo buuraha ayuu tilmaamo ka qaadanaya. Meel banaho laakiin isku sima waa halka dadku kuwa asqooba, habeen iyo maalinba waa lagu asqoobaa banka. Marka calaamaadkan ilaahay iyo astaamahan uu sameeyey waddooyinka iyo dhulka iyada laftigeeda ayaa ka mid ah xikmadaha ilaahay subxaanahu watacaala, iyo min nicamihi ayay ka mid tahay. Dadkana daa ku wada xisaabtamayn inay baabuur iyo diyaarad iyo kanfas midhan wada haystaana ku xisaabtamayne, xaalad dabiiciya ayaa dadka u asala oo lagu xisaabtamay. Ilaa waxaan horena looma haynin, horumarkii la gaaray waana laga yaabaa in dib laga waayo oo marka dambe aan laba helinba. Xaaladda dabiiciga ah ee caadiga ah waxaa ilaahay uu sheegay mid waliba gaarkeeday nicmo gaara u tahay. Wabinnajmi hum yahtaduun, xidigala waa lagu hanuunaa. Haa, waxyaabaha ilaahay uu xidigaha u abuuray waxaa ka mid a kii badda markabka waday, kii awrka berriga waday, kii dayuuradda waday, kii guura gelayay, kii tukanaya ee qiblada eeganayay. Binajmi hum yahtaduun, mid waliba wuxuu leeyahay xidigahaas halkaasuu cabirka ka qaadanaya, bidigta uu ka marayo, bidixda uu ka marayo, waa wax kuu marxiya waqtigii oo aad ku hanuuntay si dhaqtaa. Intaasoo dhowr iyo 30 arrimood markaad soo aragto nicmooyinka ilaahay ka mid ah, su-aal baa ilaahay una weydiiyey subxaanahu watacaala. Xagga dambe isu dhaafin mayno, isweydaarin mayno, cidda la doonayo inay si khushuuc leh oo dhab ah uga jawaabta waa innaga. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakkaruun, miyuu la mid yahay ilaaha sidaa wuxuu abuuray, midaa waxba abuuray ilaahay lama mid aha, ma sinna labadaa laysma barbar keeni karo. Imaanlaa weyweyeka labadaa isu keena ilaaha boqorkaa subxaanahu watacaala, xikmadda iyo sidaa wanaagsan u abuuray iyo midaan waxba abuurayn lana caabudo xaqiisii la siiyey, labadaas isma barbar iman karayaan. Wa in tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha, nicmooyinkiisii ilaahay uu soo tiriyey faraha badnaa aayaddaas ku soo ururiyey. Wa in tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha, nicmooyinka ilaahay haddaad tirisaan ma koobi karaysaan, kow iyo laba ku socon mayso. Laa uxsii thanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik, in allaha lagafuurun raxiim, wuu idinka dhaafayaa dembiga, waanu idin naxariisanayaa. Marka naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa ayaanu inoogu qabanin shukri la-aanta, waxaasoo nicma in badan baynaan dareensanayn bayna nicmad. Nicmooyinka ilaahay waa jalaa'ilu nicam wa daqaa'iqu nicam, nicmooyinka waaweyn iyo nicmooyinka yaryar. Marka nicmooyinku ma kala yare, nicmada isheennu ay haysana waa jalaa'ilu nicam, nicmooyinka waaweyn weeye. Nicmooyinka isheenna ka qarsoona maalinta la waayo la tabana daqaa'iqu nicam baa laydhaa, macnahaasay ku fasireen arraxmaan arraxiim. Arraxmaan huwa aladii yunacim jalaa'ila nicam, nicmooyinka waaweyn buu bixiyaa ee dadku u arkaya. Arraxiim huwa aladii yunacim daqaa'iq annicam, nicmooyinka dadka ishooda ka qarsoon ayuu bixiyaa subxaanahu watacaala. Mid maaragtay waqtiga leh oo caafimaadka leh oo jidhka leh oo maalka leh oo ehelka leh waddan cid walba leh. Allaahu yaclamu, ilaahay waxau ogaanayaa, maa tusiruuna wamaa tuclinuun, waxa qarsanaysaan iyo waxa muujisanaysaan. Waladiina yadcuuna min duuni illaah, kuwa ay caabudeen inta ilaahay ka sokeysa, laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuurayaan. Wahum yukhlaquun, iyagaaba la abuuraya. Amwaatun, waa kuwa geeriyaysan. Ghayru axyaa, mana noola buu ilaahay yidhi. Wamaa yashcuruuna, mana garanayaan. Waxaa la caabudayaa, ayaana yubcathuun, goorta lasoo saarayo.
إلهكم إله واحد، إلهي نوامد كليا الله. فالذين لا يؤمنون بالآخرة كوان آخرة رميسنين قلوبهم قلبية ذو منكرة ويديدنت آخرة يجينان كبا وهم مستكبرون وانيس وينينيان لا جرم وحربه حقا وحربه أن الله يعلم إلهي وأغانا يا ما يسرون وما يعلنون وحي موجسنا يعني وحي قرسنا يعني إنه إلهي لا يحب المستكبرين هو يسوينا يا بشع الله سبحانه وتعالى ساسا مسألة أصل كإنه أهيد الدليل ذي إذا إيه الدليل ذي إذا نأي نسواهين أو أصول العقيدة وضب هذا أي أساس سورة آيات كينيس أيام ركا آياته إلهي كسو علي وحلب التوحيد كاس أساسه توحيد كا أي أصل واحد أساس كي أعماش وي أساس كي إنسان كوي أساس كي الدنيا دم بالله أبو رلا أبو تلاقي لي وي أنت تكو أي حقيقيات مركا قف كنا مركا استاء إلهي و علمي جسد بصدام علمي السماوي جاه برشاد إلهي وبرنايا هي حق أولية هي هذا صيب بدنايس أتي أقول تيسو أيرت أما وقف كاس جاهل يهينا أما وحي جو كجاهل يهينا وحا معروفة إلهي حقي سينان وقرنيني سبحانه وتعالى كو حلوة بهاي هاي سيدتكو أيو قرتان إلهي حق أولي هاي يا وحن وينوغا ورما يا ونغو قرعين أيو إن قفك وحي جو كاك نوادو إلهي سوى أفكرته سبحانه وتعالى وحا ربي كلها ضيا يا وحا أوت الماما يا وحا أصوص عضا إنت بينو قرت قف إنما يخشى الله من عباده العلماء وكو علماء دو آيت الماما دتكوين حقا أقونت إلهي مراحل يهين دادك عدة إلهي أغتقانا ورسول شئيه ملايك تساوي قانا وكان نبي قول عليه الصلاة والسلام أنيقا إلهي إذن كو أقانا إذن كنا عبسي بضان ثم العلماء علماء دا أيا كحيقة إنما يخشى الله من عباده العلماء أقونت بيقول لي وحيقة دامت بريرا يو هل كيسا إسكبر برمراء إسكخلافة موياني حق إلهي وكلية آدي آد بودريما يا قفك أقونت وحيقة لي أنت أكد من عامة الناس تدك أنا قونت أولا هين آيات كيا حديث إيمان كأجود إجمالي كأهون هيا أيا يجون كسيح معرفة أي مارك تيان إلهي ولا يهين سبحانه وتعالى قفنا معرفة دي سيا قونت إلهي ولا يهير كجارسي سن تبع عبسي سنة أي لا يجانيس وايس كم معروف قد يدا شعورك يا عبسيه إن يتوسع عن معرفة دي أقانت الشيء هذا ولا هذا بدل إن كري كرين وين تصاله من كدت كمية جاية دت كمجالده قد يد الشرع جا أما نظام كدولة جا دولة جا أما قانون كبين له جانس ما ده إسكسي وما ما شرط تام سما شرط إسكسي وما هني كرير مية قريب سنة وإسكسي تا لأن كدونا نور هدايا كله الله نيلوه كله فنايا سحريفين تي سنة بدنت كأوي نهدو يمادو ضدك وحلي محوية ما أنا عسكري وأنا هين لكن قف كان مجال هذا شو جا ورناش عشر عقاصي نقبنا يا حير كاسي لا ضو تاوى إنه كحر مينا تاوى لإنه أشكتين يا وحصو عبسي يسوي كبر أنت كلا لأنه يعرف إيش هو حكوت شرب وكان يمكن كلا نوع علموك علموك بالله هذا ركا تاسيو حين وجدنا مر والبنص قصيدو هذا يا إيه شيء عسل كا يا شيء فرع هي تلمامها وحي جايو إن هذا لقب سطاء الله صعد والله يعلم ما تسرون وما تعلنون ومراقبة بين هاي ونبرايا هذا شرعي قاك دول بودي لهم هذا نعموين كائن كري لهم هذا أقو إلى هاي قلبي قاك كمرناني وحد قرصنا يسأي وحد مجسنا يسأي اسكسي أقو رادارك إلى هاي نكو هاي أقو وأنا بملك كبحسني والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون إلى هاي مركو قلبي قاك عبسديس كباري قلبي قاك وحو كباري وحل عابدان السقا هاي نعيب شيئيس من الإيمان إيمان كوحة أسل كسية لوحي ساء من وقفك قال لماذا إيو نعوح العابد إيو إلهي التوحيد كانت على الله سبحانه وتعالى هي قال أبو رحبة مع أبو ران ما هذا إله نما وقريسة وحنا حبا أبو رين وحبا مع أبو رين إله من قعياش يسأل خالق هو خالق هتبقى بالكون خالق إن سداد ضجو وقريسة إلهي أموات غير أحياء
ilaahyaasha la caabudo qaarkood baa geeriyeysan oo nooleynba, xataa nafiba aanay ku jirin qol foofa ama dhagaxa ama timhaal iyo sawir iyo taalo ah. wamaa yashcuruuna ayaana yubcauunana, waxay sheegaysaa dee qiyaamana kama war hayaan iyo goor la soo saaray. ilaahukum ilaahun waaxid, saas wey, waaxid. qofku waa inuu taa ku qancaa, waaxid fii tadbiiri, waaxid fii uluhiyati, waaxid fii sifaatihi wa asmaa'i, waaxid. allaahu alaxadu samad, markuu qofka qalbigiisa ku weyn yahay, markaasuu qancin weyn leeyahay. faladiina laa yuminuuna bilaakhirati quluubuhum munkiratun wahum mustakbiruun, kuwa qalbigoodu oo aan aakhira rumaysnayn qalbigoodu waa munkir. qalbun muqtanic wa qalbun munkir, quluubti waa labadaasu, mid saddexaad ma jiro. qalbi qancay oo ilaahay ku xidhan oo ka tala qaatay, iyo qalbi diidan oo sababtu u diidan yahayna ay tahay kibir. waxaan oo dhan way isla dhaadhacayaan, abaalmarin baana imanaysa. imtixaankan aynu marnay kadib, qolana ku fowstay qolana ku fashilantay, abaalmarinta ka dambaysaa waxa weeyaan inuu ilaahay yidhi laa jarama ana allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun innahu laa yuxibu lmustakbiriin. mar hadduu ilaahay ku og yahay ku mustakbira iyo ku khaashica, abaalmarintiisii baa soo socota. laa jarama, mar horeaynu soo tilmaanay, iyadoo iswadataa macnaheedu yahay xaqan, waxa dhab ah. culamada qaarkoodna waxay leeyihin laadu waxay jawaab u noqonaysaa hadal go-an oo laga fahmaya siyaa habudhaca kalaamka. laa laa yafcaluu dalik, waxaa iska daayeen inkaarka iyo istikbaarka, ha iska daayeen jarama, waxaa dhab ah, waxaa dhab ah. waidaa qiila lahu, marka la yidhaahdo gaalada maadaa anzala rabbukum, ilaahiinu muxuu soo dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdeen asaadiiru lawaliin, khuraafaadkii ummadii hore. liyaxmiluu, si ay u qaadaan, awsaarahum, culaysiyaashooda, kaamilatan, iyadoo dhammaystiran, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaama. wamin awsaari aladiina, kuwii dembigoodana way qaadi doonaan, yudilluunahum, lumiyey, bikayri cilmin, xaqdarro iyo aqoondarro ku lumiyey. alaa hooye ay saa'a maa yasiruun, waxay xambaarsan yihiin baa xumaaday. qad makara aladiina min qablihim, kuwan kuwii ka horreeya shirqool u sameeyey islaamka iyo xaqa. faata allaahu bunyaanahum, ilaahay dhismahoodii wuxuu kaga yimi, min alqawaacidi, saaska dhismahoodii guntuu ka jaray. fakhara calayhim asaqfu, saqafkii baa kaga soo dhacay, min fawqihim, xaggooda kore, meeshay ku jireen baa ku duntay. waataahum alcadaabu min xayu laa yashcuruun, cadaabkiina wuxuu kaga yimi meelaanay filayn. uma yowma alqiyaamati yukhziihim, maalinta qiyaamaha ilaahay waa hoojinaya. wayaquulu, wuxuu odhanayaa isagoo la hadlaya oo la xisaabtamaya iimaan laawayaasha, ayna shurakaay, maya sanamyaasha ay la caabudeen. alladiina kuntum, kuwaasoo ahaydeen, tushaaquuna fiihim, kuwa aniga dala aniga ii khilaafa, tushaaquuna fiihim, kuwa u khilaafa xaqa. qaala alladiina uutul cilma, aqoonyahankii diinta ayaa waxay yidhaahdeen, ina alkhizya alyowm, ina alkhizya, dulligii alyowma, maanta, iyo wasuwa, xumaan oo dhammi, cala alkaafiriin, gaalada dushooda ahaatay. maxaa nimankii ku habsaday, kuwiirsigaasaa ka dhacay. labadaasaa ilaahay isku xidhiyo, camalkii adduunyada iyo abaalkii aakhiro, waxbaba ilaahay ma reebin. asalkeedaba adigoo maanta halkan jooga oo daartii camalka jooga oo jaaniski haysta, marka laguu sheego shayga la yidhaahdo camalkii, ee haddana lagugu xigsiiyo abaalka iyo fuudka laga cabayo camalka iyo midhaha laga goosanayo, maxaa lagu reebayba? maanta jaaniski haysataa, waxaasaad samaysa, waxaasaa ka soo socdu dhalayaa, e wax ka badan. ilaahay raxmadiisa weye, subxaanah. qur-aanka marka wax laga weydiiye, la yidhaha bal ka warrama waxyigan, saasay leeyihin. kuwii aanu xalayta soo akhriyayna 15-ka almustahziina bilxabiib sala allahu calayhi wasalam, kuwii nabiga ku dheeldheelaya maqaaladoodii bay ka mid ahay, ay isu laqimayeenay lahayen waxaad tidhaahdaan asaatiiru lawali, usbuuradu waa waxaad iyo jeer laylaa sheeka xariirta ee dadku uu ka sheekeeyo, oo qaarkeed laga yaabo inaanay asalba lahayn, ee hadalkun lagu macaaneeyo ama majliska iyo fadhiga maaweelo laga dhigto. usbuurada taasaa la yidhaha, qur-aankii ilaahay saasay ku sheegeen, saasuu qur-aanku ka markhaati kacay. inay sixirna ku sheegi jireen, usduurana ku sheegi jireen, hadday iminka qaar jira aayaadkii shaydaanka sheegeenna, dee halkii un bay hayaan? ilan gaalku waa gaalkii un. dadka qaarkood baa mooday kii hore inuu ka yara ilka qabow yahay,
ama uu ka yaro casrisan yahay gaalku waa kii uun. Mar hadduu iimaan la-aan qofku u baxo, waxba waqtiga isbedelay waxa uu soo kordhinaya ma laha. Ilaahay baa suuratu Dhaariyaat ayaa waxa uu ku tilmaamay gaalka hore iyo gaalka dambe inay isku hadalna yihiin, isku mowqifna yihiin, dadku say doonayaan baa ka dhigaan. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Markastuu rasuul yimaada ereygaasay ku isticmaalayeen. ilaahay markaasaa wuxuu yidhi atawaasaw bihi atawaasaw bihi, war miyay isu dardaarmeen nimanku? Isu eega hadalkoodu, isu eega, miyay isu dardaarmeen? Talaboo way isa soo gaadheen. Atawaasaw bihi bal hum qawmun daaquun, bal dee ismabay soo gaadhin, laakiin qawmun daaquun, duqyaankaa iyo kibirkaa iyo diin la-aantaa iyo iimaan la-aantanba hadal midaysan leh. Sida had iyo jeer dadka caqiidada iyo iimaanku qalbigooda degaana ay u leeyihiin kelimaad xigmadaysan oo laha rawnaq macaan leh. Nimankii uu soo kaxaysay ninkii la odhan jiray daalinkii Fircoon, markii hore sixirlayaal buu magacooda, markii dambe shuhadaa bay noqdeene. Waxa aad u kala fogaa inta suuradaha qur-aanka qisada aynu ka hadlaya suuratu Daa iyo Acraaf, suuradaha kale intood bal eeg hadalkii dagaalka ka hor ay lahaayeen iyo hadalkii markii xaqiiqadii ay dareemeen ay sujuudeen, hadalkay yidhaahdeen uun isu eeg. Waxaad odhanaysaa kaasi wuxuu ka soo furay gaal weyn oo diinlaawo ah, kan kalena wuxuu ka soo fulay caalim naxiriiroho caabida. Waxaana u dhexeeya un intii ay islaamayeen ayaa u dhexaysa, macnaha faariqa weyn. Macnaha iimaanka wuxuu iska leeyahay xikmad, wuxuu iska leeyahay sawaabkii oo ilaahay uu qofka waafajiyo. marka nimankaasi waxay yidhahdeen asaatiirul awaliin bay kalaamkii ilaahay ku tilmaamay. natiijada ka soo baxaysa waxay noqonaysaa liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan wa min awsaari aladiina yudilluunahum bigayri cilmi, liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha dembigoodii oo dhammaystiran baa loo xambaariyey. wa min awsaari aladiina, kuwii dembigoodiina dushaa laga saaray, yudilluunahum bigayri cilmi, jahli ay ku lumiyeen. halkaa waxaa ka muuqday qofka liidarka ah ama hogaamiyaha ah iyo qofka caadiga ahay isku mid maah. qofka hogaamin ku jira ama kelmadiisu masmuucay tahay la qaadanayo, cilmi uu leeyahay iyo maamul uu ku jiro iyo maal uu leeyahay daraaddeed kelmadiisu ay soconayso, xagga sharkana way ku weynta, xagga khayrkana way ku weynta. xagga sharka markuu kelmadiisa u isticmaalo waa tan ilaahay ka waramay, dembigoodii oo dhammaystiranna way qaadayaan. dadkay lumiyeen koodiina dusha laga saaraya, dadkay lumiyeenna dembigoodii way iska wataan eegow. macnaheeda ha u fahmin, wixii ay lumiyeen dembigiibaa laga soo qaadayaa oo la saaraya, ee kan wax lumiye baa laba dembi leh. midi waa ku iskii u sameeyey, midina waa ku ka galabsaday dadkuu lumiyey, labada ficilna isagaa sameeyey. kuwaa uu lumiyeena waxoodii way wataan, waxba lagama soo qaaday. qofka cid hanuuniyana man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, qofka wanaag cid u jideeya waxa uu leeyahay cid alla ciddaa uu hanuuniyo wanaagga u jideeya waxay wanaag sameeyeen in la eg ayuunbaa loo qoraya isagana. sidaasaa loo baahan yahay haddaba qofku mowqifku qaadanayo, qofka mas-uulka ah iyo xigma kelmadda ka soo baxaysa iyo dadka daba socda, talab xagguu u wadaa? ma diin buu ku wadaa mise diin la-aan buu ku wadaa? ma gaalnimu ku wadaa mise islaannimo? ma aakhira la-aan buu ku wadaa mise aakhir uu hagaajinaya? inuu taa iska fikiro weeyo shaqsi caadiya ah isu qaadanin qofka qiyaada ku jira iyo hogaamin bigayr cilmi. waqad makara aladiina min qablihim faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid, kuwan kuwa ka horreeya shirqool sameeyey buu lahay. markaasaa ilaahayna u jawaabo gacantii ilaahay cuskatay, dubbihii ilaahay baa ku dhacay. gaal makrigu caadi buu ahaaye, makrigay kuwani wadaan nebi maxamed oo kugu hayaan adigii asxaabtaadii islaamka qaar ka horreeyaa sameeyeyo, kolkaasuu ilaahay iyaga iyo dhismahoodiiba isku dumiyey. faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid, bal adigu dhisma seeska laga maray maxaa ka hadhaya? ilaahay baa miinadiisii gunta kaga xidho markaasuu baabiiyey. namruud nin la odhan jiray baa aayaddu ay ishaaraysaaba yidhahdaan wakam min namruud yatakarar filcaala, dee mise namruud baa isdaba socda? hadduu namruud berigaa jiray, namruudiya fara badan ayaa iska badan. markaa
ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu tusayo casharka uga dhigaya gaalada waa badan yihiin, dhinacyo badan uu ka tusaya, badduu ka tusaya, hawaduu ka tusaya, deegaankooduu ka tusaya, wax fara badanoo ay ku faanayaan ayay waayeen. Imisaa dhisma isweydaartay oo dumo dadku u dalxiisi jiray, dalku u dalxiisi jiray, ayaa dayurada ka dhex tooseen oo sawaariikh ma maanaan lahayn bay weliga yaallaan. Dayurad baa saaruuq noqonaysa, wax caalamkuba ka fikiray maahayn bay yidhahdeen, lagamama fikiri jirinba, laakiin yaba waa cajaa'ib bay yidhahdeen. Dayurad 300 oo qof sitoo saaruuq surug. Maalinta qiyaamaha ilaahay baa hoojinaya, adduunkii saasuu ilaahay u galay, aakhirana ilaahay baa hoojinaya. Markaasaa waxa uu leeyahay isagoo u hanjabaya oo hadidaya, su-aasha eeg, ayna shurakaaya alladiina kuntum tushaaquuna fiihim, shurakadii aniga ila caabudayseen ee ii khilaafteen iyaga daraaddood, aniga waa iga baydheen iyagana waa raacdeen maye? Su-aashaasi jawaabteen waxay leeyihin, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Ibnu Cabaas siduu fasiray intay arkaan iyadii oo dadkii la janneeyey baa waxay leeyihin, waa yaaleen aan dafirnay inaguna, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, waanu dhaaranay ilaahay oo mushrikiinba maanaan ahayn, mabaanaan shirkiga wax laydhaa samayn jirin. Qaala alladiina uutu lcilm, dadkii cilmiga la siiyey ee cadowgu dhibka ku hayay, maalintaa way ku diganayaan, waxay ku faraxsan yihiin waxay ilaahay cadowgii uu abaalmarin siiyey. Ina alkhizya alyawma wassuua cala alkaafiriin, maanta wixii dulli la odhan jiray iyo xumaan oo dhami gaal bay dushiisa ku dhacday. Fadalika yawmaidin yawmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir, maalin adag buu ilaahay yidhi maalinkaas, maalma iskuma jiraana maalinka qiyaamuhu adagi, gaal baanu ku adagi. Alladiina, kuwii weeyeen dadka cilmiga ilaahay uu siiyey cilmigoodii ku camal falay, cafwan, alladiina, kuwii weeye kuwan gaaladii, tatawafaahumul malaa'ika, malaa'igtu ay oofsanaysa, dhaalimii anfusihim, naftoodii iyagoo dulmiyey. Fa alqaw assalam, waxa ay tuureen nabadgelyo, isdhiib. Fa alqaw assalam, way isdhiibeen, waxay qadimeen inay isdhiibeen. Maa kunnaa, maanaan ahayn, nacmalu min suu'in, xumaan kuwa sameeya. Balaa buu ilaahay yidhi, ina allaha caliimun, ilaahay wuxuu ogaanayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Fadkhuluu abwaaba jahannam, naarta jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina fiiha, idinkoo ku waaraya. Falabiisa, waxa xumaaday, mathwa almutakabiriin, kuwa isweynaynaya xaruntooda, halkay saldhiganayaan ayaa xumaatay. Kaafir baa ilaahay u sifeeyey, kaafiriin waa kuwa soo waday kufriga, ee soo waday, ee soo laasimay, ee aakhira iska ilyatiray, ee ilaahay istiidsiiyey ilaa goorma? Ilaa intuu malagu isa soo dultaagayay, malakul mawti alladii wukila bihim, malaggii loo wakiishay ilaa intuu isa soo dultaagayay ayay xumaantaa booshaaqayeen, ay bartanka ugu jireen, aanay ka toobad keeninoo aanay ka tanaasulinba. Tatawafaahumul malaa'ikatu dhaalimii anfusihim, iyagoona naftoodii dulmiyeeba malaa'igtiisa soo dultaageena waxay maxaa ku jirteen? Fa alqaw salam, salamku waa istislaam, macnaheedu waxa weeye way isdhiibeen. Adharuu samca wataacata walinqiyaad, maqallay oo dhagaysanay oo hoggaansanay. Assalam waa goorma? Bacda fawaati lawaan, waa waqtigu fircoon isdhiibo kale. Salam bay soo qadimeen, xumaanna maanaan samayn bay dhahna way dafireen. Ilaahayna waxa ay samaynayeen oo dhan wuu ogsoon yahay. Abaalkuna waxa weeye albaabada jahannama ku xarooda. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min maziid, hal min maziid, ma la soo kordhinayaa bay leedahay. Ma buuxsantay ma la soo kordhinaya, ma buuxsantay ma la soo kordhinaya. Wa qiila, waxaa lagu yidhi buu ilaahay yidhi, liladiina ittaqaw, kuwii ilaahay ka cabsaday, maada anzala rabbukum, ilaahiinna muxuu soo dejiyey? Qaaluu khayraa, wuxuu soo dejiyey bay yidhahdeen khayr. Liladiina axsanuu, kuwii samafalay waxay leeyihiin, fii haadihi dunyaa, adduunyadan ku samafalay, xasanatun wanaag bay leeyihiin. Walaa daaru laakhira, daarta dambena khayru way u wanaag badantay. Walaa nicma, waxa wanaag badatay buu ilaahay yidhi, daaru lmuttaqiin, hoyga iyo barada kuwa ilaahay ka cabsaday, xaruntay leeyihiin. Jannaatu cadni, waa beera sugan, yadkhuluunaha way gelayaan, halkaasaa ilaahay ku casuumaya gelayaan. Tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda wabiyaal baa sidaa u qulqulaya, alanhaaru wabiyaashii qur-aanku sheegay. Lahum fiiha maa yashaauna, waxay doonaan bay ku leeyihin,
كذلك يجزي الله المتصدق المتقين كو إلهي كعبسنا يساسو إلهي وباليا الذين واكوي تتوفاهم الملائكة ملائكة نفتك قادي سي طيبين يقو هفن أوان أكسن يقو قبح يقولون وحا إليهن ملائكة السلام عليكم نبتقلي الدشين هاها تأولي ذي إلهي ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون عمل كان سميني سين كان هذا كوكلا سببتي تتصاصوا كلا محتاجي سكوبتي لا تصاصوا كلا عالي هاي لهاي وقريبا يدو هل كلا وذا تشوغو الله بدن قلو لقو وذا تشوغو أو اسكو تشنسيد ليها اسكو ودن ليها اسكو تل ليها أي إلهي ضدكي الله بدن قلو كلا لغاية إسلام كلا وحونا يقال لأن أمة الإسلام أمة الكفر قرآن كلا الله بدن صبوين برايا نبي قلنا عليه الصلاة والسلام أمد الله درى أمة دعوة أيها أمد ويا ليباقى وفده وحكى صور نحب حريق قيب الله إلى هذا أمة الإجابة أمد جواب تبحث أجيب داعي الله يا إلهي حكي ستدك وباقى يكوي كجواب أنت كجع أنت أجتين وأمة الكفر بالله استراتيجية النوع عاصى إسلام كورد جاي أمة لها كفر وكل كي أركان إن هالك أنس وقوشرين ويبدلين تنوح على تدك الله بضع وما قيب سنة تدك تيمها هي وحا هي فرقها هي اللهم قيبيه تذكر وحا وقيب سيهين قارضه مساها قارضاس قارض اللحمة يعني مسوته طبعا هل مش وقته طبعا قارضه قارض فلان حتى كاسي لا وانا وطمه قارض ولا بوا انت صو وطن وطمه لا سنة قال إسلام ما كلاها لكن قال إسلام ولا سكوب يحشر وا وطنون بركة ولاقة قفكو ما هدين ما هوحي لكن ولا يقول حنا قرن يا وطن كا وطنك كخيامه وخاين الوطن دينتك ادو دونيا حاجه كلا كافرغا اسغو اسكا عادي وا حربويه وحل لو وخي مقاييس لدغاي اودن عقيده اهان سياسه الصحراء هيدا اسلام كي عقيده لا خريدي حاجه كلا لغا روغي حاجه كلا لغا واي تدكون هتو دغالميا جهاد يا وخ كسور جيده تونا ما هي دين كفريه دين اسلام تونا لغو ما دغالميا وخ لغو دغالميا حدود با لغو دغالمي كرا مصالح با لغو دغالمي كرا حرب المياه دقال بياه دعي كرا مد عنا دعي كرا مد قبيل والا أقولي مد طبقات وحاسا كاسما هيا الاعتراف سين لكن كان كلام مايا وحلا وحنا ورنا أدمق ليس عالميا لطلطليا وصوشنا يدنك كلا كقاي مانا يانو لدب ربيا مركة ديمقراطية دي لشيغة وحاسا كسا ليسنت أصلا بيكسور جدائية تماما نظام كا إسلام كأدى أمضي لبدا وقيم وأمة الكفر يا أمة الإسلام النبي يقول أمة الإسلام بترسنايا نارتنا واحد ترسنايا أمة الكفر الله إلهي وقيبي سبحانه وتعالى وحد حيانا ده كما هينو وحيقة يا واقع عطونا وحد حيانا لكما هريو مركا قفك مسلم كاه ده دون يا إنه صلى النبي محمد عليه الصلاة والسلام تبتي سوقتا أنا حاول كيسا قوتا أنا وقوتا وقال كعب بدر كيسو جنة ده واركعه مقاييس تا وحي الراعية يكلنا مقاييس إبليس الراعية الله بلا قراء أياتك وقيب سنية ما هاتك قف كيسوا قرآن كي آخر سنة يا وتفسير كي دقي سنة يا ومحاضرات كي دقي سنة يا وكتب تعقيدة آخرة يا إنه مساجد كجت جوا واقع مركو بحنا وح كلا آخرة ما مرك هالك كآخرة سيد بدنا إنه سيدا نشجنا هدي هالك ثيوري والنقطة براكتس كنا وح كلا النقطة واحد براكتس كراين إنسانة marka xisbi ku biirta ama nidaam kale ka hadlaysa ama dhanka kale aad kaga imanaysa hadana dimuqraadiyadeeni marka masaajidkana islaamkeedii yarimo way soo daranayaan waxa loo baahan yahay wixii inuu waaqica yimaado dad muslimiina baa inuu nahay diintuna waa diin dhaqan weey ma aha diin la barakeysto la dhunkado una masaajidka taale waa diin dhaqan weey xisbiga dhaqan gelinaya ka shirkada dhaqan gelinaya ka qabiilada dhaqan gelinaya masaajidka lagu dhaqan gelinaya madaxtooyada lagu dhaqan gelinaya guriga lagu dhaqan gelinaya saase u soconaysa hadii kale oo waxa doqonaysa laba kaale gaari laba taariikh kale Soomaadare mid cagaaran iyo mid cadaan ah halka labada taariikh kale baad noqonaysa labada taariikhna waa lagu halaagsama mid laba taariikh oo luhu magaciisu muxuu munaafiq baa leeyda ilaahay oo nifaaq naga badbaad almuhim waxa aynu uga soconaa waxaynu akhriyeynaa inuu amal galo أنه أخرينه أنه عمل عمل له رقوي هذيك كلا حجه القناة مرك الله قوي له هذا دتك إلهي كعب صدي للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم يا كورنا يا
qaailku muhiim maaha, qowlkaa muhiima. Ka yidhi muhiim maaha. Cidda su'aalaysaa muhiim maaha, su'aashaa muhiima. Su'aashaa marka mu'min la weydiiyo ma odhanayaa asaatiiru lawaliina muxuu leeyahay khayra. Culamaa naxwa marar badan bay iyagoo luqadooda isticmaalaya ka faa'iideeyaan lataa'ifka qur'aanka, ilaan had iyo jeerna luqadu waxa ay soo muujinaysaa asraarta waxyiga ayay soo muujinaysaa, oo garaamarku dee luqad walba nuxurkeedu soo saaraa. Marka nimankaa hore kolka arintooda ilaahay uu ka warramay, waidaa qiila lahum maadaa anzala rabbuk asaatiiru lawaliin, waxay ku jawaabeen ismi marfuuca, kuwanina khayran ismi mansuuba. Faariqa jiraa waxa weeyaan bay leeyihiin asaatiiru lawaliin waxay tilmaamaysaa xikaaya, sida la sheegayo waa asaatiiru lawaliin, waxay ka turjumayaa ereygu marka la soo ururiyo waxaan inaanay iyagu rumaysnayn oo aanay aaminsanayn, laakiin wax la sheegay iyaguna ay sii sheegeen. Khayranna waxa ay ka turjumaysaa anzala khayran, inay iyagu go'aamiyeen oo ay yidhaahdeen wuxuu soo dejiyey maaha waxaanu cid kale ka warinayna, waa wax khayra, inay ku qanacsan yihiin oo go'aan ay ka gaadheen. Anzala khayran, wuxuu soo dejiyey baa khayra. Marka ereyga nasbihiisa macnaha latiifkaa tilmaamaya waa xikaayad dad laga wariyey, iyo kani go'aan uu qabo isaguo ku qanacsan yuu ka jawaabay, labadaasay kala yihiin. ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu kaga jawaabay khayran. Ilaahay wixii xaggiisa ka yimaada waa khayr, hadduu qur-aan yahay iyo hadduu xadiif yahay sharci, hadduu labadaasuma dabcan sharci waasan, ilaahay xaggiisa wixii ka yimaadaa waa khayran. Nafs aliimaan wey, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharri, kaa sharka laftiisana khayrun buu yahay qofka muminka. Liladiina axsanuu fii haadihi dunyaa xasana waladaaru laakhirati khayr, kuwii tan adduunyadan ku sabafalay adduunyadan xasanay ku leeyihin. Liladiina axsanuu fii haadihi dunyaa, liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu fii haadihi dunyaa adduunyadan ku ixsaan sameeyey maxaa u sugnaaday, xasanatu bay ku leeyihin, halkay ku leeyihin fii haadihi dunyaa, daartii dambena jannadiina way u dambaysa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جنوين كي سيدا إلهي وصفي وحي كل لنا يسا صفادة جنده إن قفك عشق أي كو أبورتو يجد الدي الذي سو كروك عبا إيا مورال كي سو وناك سنادا إيا محبا إيا كالقعب لما تنتا سوحي كيني سعمل نفتو كسو تاق نايدين وچيرو أو مرا وح نفتو أي كو هندي سيسينينو لنو قبيرو. مركا جنده oo qofku aada u akhriyo iyo naarta oo aada u akhriyo labadu waa labada arrimood ee dareenka qofku wax weyn ka bedelaya, waa ilaa haddaanay waxba ka bedelin dee waxyigu inooma sheegeen. Jannaatu cadni yadkhuluunaha tajrii min taxtiha lanhaaru lahum fiiha maa yashaa'uun, wax alla waxay doonaan bay ku leeyihin. Bal ereygaaye adduunyada maxaa lagu hayaa, wax alla wixii la doono miyaa laga helaa maya, waxaa doonta intaad ka heshaa waa naadir. كذلك يجزي الله المتقين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين ملائكة تبا نفتا كقاضي يقو إيمان له قفك قال كاهنا وخبيث قفك مؤمن كاهنا وطيب إلهي نوحو لقل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث لبدا سمسن سلام عليكم ومرك النفتا لقاضي ملائكة يوتي موحي كبلا سلام عليكم فرحت ayuu weliga ilaahay ay kaga baxaysaa farxad salaamun calaykum baaba looga bilaabayba udkhuluu ljannata bima kuntum tacmaluun. Hal yanduruuna ma sugayaan ilaa an taatiyahum lmalaa'ik, inay malaa'igtii ilaahay u timaado mooyaane, aw yaatiya amru rabbik, ama arrinka ilaahay uu u yimaado. Kadalika sidaasay facala aladiina min qabli, kuwii ka horreyna sidaasunbay sameeyeen. Wamaa dalamahum allaahu, ilaahay kuma gardaroonin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, naftoodiiba ku gardaroodeen. Faasaabahum waxa ku habsaday sayi'aatu maa camiluu, wixii ay sameeyeen abaalkiisii iyo ciqaabkiisii iyo xumaantiisii. Waxaaqa bihim waxa ku degay maa kaanuu bihi yastahziuun, cadaabkay ku dheeldheelayeenay lahaayeen ma jiro. Nimankani waxay sugayaan baa ilaahay uri ilaahay malaa'igtiisu inay u timaado, arrinka ilaahayna u yimaado. Asalkeedaba dee xaqeegeedii loo yahay baa isweydiin, ma dib baa loo socdaa mise horaa loo socdaa? Horaa loo socdaa. Waxay naga horreeyaana waxa weeye
inay addoommuhu ilaahay is-hortaagaan, ilaahay inay is-hortaagaan, iyadoo wax turjubaanaho addoonka iyo ilaahay u dhexeeya aanu jirin. Waxay naga horreeyaa waxa weeye abaalmarintii, waxay naga horreeyaa waxa weeye shaqaalaha ilaahay shaqadiisa heeganka u ahee malaa'igta oo wuxuu ilaahay amro qabanayaa. ilaa an taatiyahum almalaa'ika aw yaatiya amru rabbik. Adduunyada way noqonaysaa, aakhirana way noqonaysaa, malaa'igtii baa u imanaysaa, cadaab bay ula imanayaan. Amarka ilaahayna waa halaagiisi weyn. Waxay isweydiin lamaba rumaysteen, maxay sugayaan? hal yanduruuna maa yanduruuna ilaa an taatiyahum almalaa'ika aw yaatiya amru rabbik. Waxay sugay ma sugayaan ilaa waxay sugayaan un maxay malaa'igta iyo amarka ilaahay oo maba rumaysnee. Haddii iminka gaalka la weydiiyo la yidhaha maxaad sugaysa, de waxba buu leeyahay waxba. Haddana ilaahay wuxuu tilmaamay inay sugayaan ilaahay iyo malaa'igtiisa. Maxaad waxa weeye shay waaqic ahoo jira oo dhab ah, qofka iska dhega tira wuxuu ka dhigan yahay sidii waxaan diidina ogolo kale. Iminka haddii lagu dhaha kaasi waa cadowba halkan ka soo galaya, ee dhan uga baydh oo ka diyaar garow, oo qofku halkii uunisa soo taaga uu diya, macnaha aanu rumaysaninba wixii aad u sheegtay, halkii eegayo wuxuu ka dhigan yahay haba diidanaadee sidii wax sugay oo kale. Wax sugay unbuu ka dhigan yahay qofkaas, liiska sugayaashu ku qoran yahay haba diidanaado. Sidan iimaan la'aantan oo kale unbay sameeyeen kuwii ka horreeyey. Mar walba qur-aanku ta aad buu inoogu soo celinaya, kaalada imika kuwii hore ku xidhaya, kuwan imika iyo kuwii horaa la ysku xidhaya. Manaa dhaqanka noocanahi ma cusba, waa sunnatullah fi lard, sida gaalku ilaahay ula soo dhaqmaya, siduu soo ahaan jiray soo jireenka. Wamaa dalamahum allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Halaagana jiray, ilaahayna ma dulmin, iyaga ayaa naftoodii dulmiyey. waxa ilaahay uu ku abaaliyay sayi'aatu maa camiluu xaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahziuun. Wixii ay sameeyeen kiisii xumaan. Muminkana ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa axsana aladii camila, kii uu sameeyey kiisii fiicnaa. Doorashaday ku xidhantay doorashada. Qofku hadduu dhabbaha wanaagsan doorto, ilaahayna wuu xaadhayaa, wuu fududaynayaa subxaana wa tacaala. Meeshaa kurtimada iyo qodaxda leh waddadaa hadduu qofku doortana, ilaahayna booraantuu ku sii ridayaa subxaana wa tacaala. falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Nimankan waxaa lagu abaaliyay waxalla wixii ay sameeyeen kiisii xumaa, waxaana ku habsaday cadaabkii ay dafirsanaayeen, ay diidanaayeen. Nimankii oo weerar ku haya rususha, hadalladoodii xumaa iyo aflagaadadoodii soo bilaabay, ayaa ilaahay aayaadka dambe sunnadii risaalada, risaalada ilaahay iyo soo jireenkeeda iyo sidii loola dhaqmayay ayaynu ku arki doonaa dariska dambe.